وزارد عافمات كمامل كجبلين أقرب كهلاسي تندولة دلتة يولي باقيك كقواتي مقالدة كسمايي كلن لينكو هادلاي نظافة إدريال كديغانك إسلام مركاس نقاب كهايين وكيلوك دريري دولة فدرال كسومالي إيهان مامل قبلات يدا محمد شركوم يهاي سدي هوق الإنسار اللهاي فايدورك إي عافمات كديغانك إسلام مركاس نلنيس كهري اللهاي هي إدو دولة دانهاينا أوك شاقيو أرهمو فايدورك انكورنتي عبد السلام ابراهيم حسين او ام مدغا فايدورك اي عافيمادك دولده الصومالي يا كدهوي مهمد اسلي كلنكم يعني شقوين ما نوع ربع لي اما سنه كي بافر سدح بالكسبه هل مر ان قبنا او ان كو قبنا دمان استيديده وحنا غير ويا فايدورك اي عافيمادك ديغانك دما وحا كسو قال جلس دولد غوبليده غور ان واي فيدرال كوميهم ما سنه سدح بالكسن وحا كو قبنا waxaa istiid gaar ah adduu wax ku soo qabanay Southwest ama Koonfur Galbeed hore waxa uu soo qabanay muxuu ahaa Puntland ee haddana waxaanu qorsheysan insha Allah galmudiga Shir Shabeelna ku qabano waan wax noo soconaa intii aan joogno muxuu ahaa shaqadan ama fursadan aan haysano oo aan rabno inaan wax ugu qabano umada Soomaaliyeed insha Allah ta'ala state kasta ay joogto hadafku ugu weyn wuxuu yahay inaan fiirino dhowr Soomaaliya way aan ugu qabanayna muxuu ahaa state walba waxa rabnaa state walba fayadhowrkiisa iyo heedaha fayadhowrku qaabilsan xirir intee leegay leeyeen sidee u wada shaqeeyaan adjustment-ka ay gaareen oo muasi wada jiray ku gaareen mas qofal wixii soo iska fiiriya because waxaan gumreyna wixii sanadaha ka horeeyay hay'ad walba inay mashruuc soo qaadato shaqadan ay qabato wasaaradda caafimaadkan ay leedahay qayb dhan oo loogu talagalay mashruucaas iyo dawladdi hoosh u qaabilsanad ama shaqo qaabilsanad hooshka iska warqaban xirirkoodana aad keeno oo intii minutes ku saarno dan saddexda bil soo socota insha Allah ta'ala ana danaka ogaanay jifuntigan muhiimadda ugu weyn ee leenahayna waa taas waxaana u bilowday sanadkii haddii 2020-ka ajifunti fiican oo gaar ah inka dambeyntii wasiirku xogeenka wasaaradda caafimaadka Jubaland Ahmed Muhammad yaa unku mahnagi wakiilada ku dareeray dawladda federaalka Soomaali iyo maamul goboladeeda oo shirka qaybta ku hayay waxaan soo dhawaynayaa dhamaan martida ka timid Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle sanitation la'aan noloshu waa ciriiri ba gelaysaa anigu laakiin waxaan jeclaan lahaa oo ku waanan lahaa federaalka inaan u iman mar kasta supervision yaan u imid beedhaba tigayaan xagga tigayaan maxaa qabanaysaan supervision ma qabanaynaa no supervision waxaa ku jira training baa ku jira labixinayn waan la helaa waan dadka waxloo faa'iideeyaa markaasaan xiise la yeelanaya lagaa tiro supervision baan u imid waa lagugu daalayaa ma garata marka may fadlakum qorshaha waxa ka bedela hadda kadib waa inaan helaa tababar ha noqdo biyaha sanitation waxa ha noqdo laakiin next step marka tii kasan gobolada wax u faa'iideeya shirkun amal yaa la ka qabaday meel ku mid ah dalka 8 bilood dhamar wali bana horey la ka qabaday Koonfur Galbeed ee Puntland Idris Maxamed Xasan Wartel Karlaadi Kismaayo.